هو ما حاتيريا ما يرتي مديمي داي ساي ما هينو حفايدة كوفي بيبي كوفي بيبي ساني المها اوغا قسلسا اريانا كلامان هستي هبارقه بويل كيو واتاي نو سوت قيبتي سدحاد نبري جاي بها سدا انا انه ودعه ايغان دغن سد هيلنا امر كدي نفتا قرحو هبي وحان دد حسوق هين ان كار قبه كوغو ما اوغي هبار دوغو بماي ادي انت كول دليسان دردارن ايدي غدي يا arnamay oo musalsalkii abdul masiibidiis ilaahay noo koriye koo kalena ku sugaan qolba lanka abdulilleya dumarkii aruuraha doktorada iyo culumada dubabkii aftahamada dadka bari magaydada oo yar u dilayo daliilkeedu haysan war maxaa loo dili waayay waxaa loo daliishay niman raaci u ridoobay war bilaarta waxaa loo daray naafada ee xuquuqdaada raadso waa la ansixiyay sharciga naafada qaranka war anigu muraayada markaan hortago waxa ii sheegtay inaan food leeyahay laakiin baasha waa laygu xantaaniyo nimaya wadaad xir heesta hadda ka hor ala waayay asagoo tukaha markaas waxaa la rishiiqo ma tukata markaas war idinku tukada aniga waa laygu qoraahay war nimaya wadaadki waran laha oo shalay ka fadwada ciyaalka jeegada xiiran oo dhahay jeega baa qul la marki karo ma amsa jeegidiisa wax xiiran say wax u jiraan war heer dastuurku wali waa qabiyo nin walbana sidoo doono jeegidiisa wax xiiran kara war dhamaayo dawladdi arbaci ayaantan waa ki abdirahmaan abdishakur ka cabanay ciidan leega laayeen u baruur diiqi rabay iga hor istaageen hotel aan shir xisbiga ku qabsanay iga xireen seminar aan dhalinyaro Soomaaliyeed u furay baa la hor istaagay waxa waa ki cabanay marka dawladdi arbaci alamtara soo dhaaftay maantana hasan shiiqi hor istaagti minay hor istaageen asagu ma ka roogsaday he or kala wareega leer kala wareeg warkaan laga dhex gelinayna dhageysta waliba meesha arintu ka dhacday waa baydhabo xisbigii hasan shiiqa seminar ku qabsanaya halka waana hoggaaminayay senator xuseen sheekh maxamuud wax lagu qaban karaa ma jiraan baa la yiraahdeen kala wareeg wariya arbaa arbaa oo anta kala dawladda nabad ino la leere baylawna may baa kala ta baranji baranjigaas walaay ku turkoteen la galoona yaa way laga leere horta aadana saaqo weelahan ad sheegtay intay ku xireen yihiin anuu nimaayo dawladda waxaan ka qoostay markay hay sameerisay oo noogaaday inaan wax laga qaban karno isan cid kale u daahay gabal go maalin baa laga dilay kabiir ay daahay dogognimadin waleen dhahay dastuurkii qabiyada aha miyaa la sii qalmaroojinaya in xisbiya shiraan waa ogol yahay dalkan waxaa looga baahan yahay is-caafis muhaadaro iyo seminar aan caafis ahayna laguma qaban karo warnimay war ma haysaan casiin sheekh axmed madobe waa heesay aryaab waay sheekh heesaw ma aragnay wiligay may ari war sheekh kuma sheegina madaxweynaha jubbaland waay waxa heesay toomal xaw yirihe ragii maniga ka haray mas'uul maniga na hayne maxaa ragii loo rifrifay rifrifay waraa dalsay sheekh axmed madobe ma wuxuu yiri ragii la rifrifay maxaa la ii raacay waayo la iga reebay anigu miyaanan rag ahayn aaga awowgood la naar hadalka kada aadeed yihiin waad eedi mooshin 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 ilaan kama maarane madayn baa la isku yeeshay war markii la shiiday mooshin cuska tahay waa xagga meeshu ka jiro yaa ma waadan ogeyna baarlamaanka Hirshabeelle mooshin ka keenay gudoomiye horiye mushaarka aan ku daahayaa la yiri ka waramaha war cali guud la shaarka bixin jiray ayaa kala fasaxay baarlamaanka gudoomiyaha shaqadiisa la weystaa xarfaanta Hirshabeelle walaal xaqooda waa dhacsanayaan xarfaanta galmudugna waa ka dhacsan yihiin abow mar dhawna kuwa jubbaland waa ku daatsan tahay no waa raggeeda kuwa koonfur galbeed wuxuu mar hore kala tuurteen boowe reer budland waa ka wataan aan waayahana baabuur raaxay ka haysanayaan abow harfaana bari jaanaysaysano harfaanta waa weenka oo baarlamaanka Soomaaliyano ka dhacsan tihiin marka war harfaanta bari waxaa la horgeynayaa sharciga ay ku ansixin lahaayeen in gudoomiyaha bangiga dhexe uu noqonin ingiriisa hadda harfaanta u daadsan tahay inoo ajaanka helayaan saaxiibo waxaan ka baqaano warkooda inuu leejin noqo way ka tarmaareeyaan
warni oo dad waaweyn oo qiyaar aad la joogtaabaan islaahay goor ma ilmaha ciyaal siyada ku soo biira markaad madax digsiga xiratayaad ku soo biirtay naga bootirno xarfaanay Soomaaliya waa laga bootir raba deymiyo dhana waa laga cafin raba waa nagala wada qaleenaya wasiir Baylana sida sheegay xarfaanay war waxaanu noo noo badanaano naga aamusano oday ka dhacno hadii ka hariif iska dhig tuurno kuma raax kalaamino ka qaleyno xarfaanay gabar oo qatar oo fuur baano awil ku dhacayno waa ismeer sadano kadib qood ka damaca galayno waa haweestay amalno kadib waxay tirino waxaad u ordayso habeenka arooska hortiis arki maysid waa ku daalis amal waayno warwar ma haysane gabar dhiganeysa jaamacadda Al-Azhar ee Masar ayaa wiil habsiisay irida ka boodana liyey meeshan hablas kuma siiye yaa hab qaadura hayaa jaamacadda ma yaa ilma lagu koraayay warwar ma haysane nin abwaan oo Cabdiraxmaan Abees la yiraahdo ayaa argeysa lagu xiray waxaana loo xiray gabay uu habeen hore ka tiriyay hab dhaqanka ciidanka booliska marka waxaan dhihi lahaa waqooyi xabsiga ku yaal haduu yahay weel bulshada gabyaagii waaniyiyo wadaadada loogu xiro wanaagga maxaad shacabiga si waafiyo ugu tusteen wadbayaal koonfurtana safety waalida noqdo xumaatada suuqa waran hadaad weydiidiisa ruux durbaba lagu waayayo adduunka lagaaga wado maxaad waaweynka iyo walaayada uga hortimid suuq magaalada ka gadaa iniyow warkaaga waxaan u fahmay Soomaaliland hadii xabsi la isku xiro xamar qabri ayaa la isdhigaa war qabriguba soo xabsi maaha arya xabsi waa laga soo baxaa ma qabri ayaa laga soo baxaa war maanta Hoosland ajaanib waaweyn oo shabaab ka tirsanayd ayaa loo diray Hoosland maamul goboleed u subanga Hoosland maxay shabaab ka soo qabanayeen maamul gol baa ka jiray war Hoosland hadaad maqasho waa laba xarar iyo fuusto kor u fiiri arya dadka been hawl sheegay qof dhinta wax u ma jeediye allo hoobad dhimta nafti laakiin naga lamada hararnaan dhoga wiingo iyo ka fiiriyaasa war hadaba nin walba ku talagal meeshaas la isdhigaya war hadaan dadka iyo dalka waxba u hayn ka daaya muranko shartiina ka xajiyo niman iyo aliina lamay war waan u haynaa adiga waxba u haynaa niyo warka naga arya iska ma dhici sida ma saa ka xiga war ha mashooda walan haayo ma aha la meeri haydin bishay